gabadhu waxay 14 jirkan ninka u jeclaataa si ay ugu maararowdo, 18 jirkana waxay u jeclaataa si ay u gurisato, halka 30 jirkana ay u jeclaato inay hubiso inay weli leedahay qurux iyo dhamar ragga soo jiidan kara, halka 40 jirkana ay u jeclaato si ay isugu ilowsiiso gabadha. Xishoodka iyo quruxdu waa quruxda ugu habboon ee gabadha. Haddii aad aragto gabadh nin u neceb ilaa xad dhimasho ah, waxaad ogaataa inuu jiray waqti ay u jeclayd ilaa xad dhimasho ah. Gabadha haddii aad ka fogaato waad raadi, haddii aad ka agdhawaatana waad qarqsoomi. Jacaylku qalbiga gabadha waxa uu ku yahay sida luulku ku yahay badweynta, waxaana soo saaran kara oo keliya nin dabaasha xariif ku ah. Jacaylka gabadhu waa nidaamka iyo habdhaqanka keliya ee aan u qadarin siday u soo kala horreeyaan. Nin wax jecel waa indhoole, naag wax jecelna il keliya ayay leedahay oo ta kale ayay wax ku aragtaa. Ninka jacaylkiisu waxa uu galaa caloosha, gabadhana waxa uu galaa jeeb. Naag marka ay yartahay afkeeda waxay u isticmaashaa dhukasho, marka ay wanaagtana waxay u isticmaashaa xanta. Naag qurux badan waa sida caleen oo markasta waa ay buuxda. Haddii ninku isku helo awoodda samirka, shucuurta daryeel ee ninka iyo dabacsanaanta iyo naxariista gabadha iyo weliba eed la'aanta iyo dhoola caddaynta ubadka, waxaad aqoonsataa inuu yahay nin karaamo badan oo taariikhda bogog muhiim ah ku leh. Gabadhii labadooda jeclaataa way qiyaameysaa labadaba. Gabadha guurka horti waxay ninka u aragtaa inuu yahay halyey, laakiin guurka dibadii waxay u aragtaa inuu yahay maxbuus gacanta ugu jira. Gabadha quruxdeedu waxay daa'imtaa oo keliya inta uu ninku jecel yahay. Si kasta oo ay gabadhu jaahil uga tahay aqoonta, waxaa hubaal ah marka ay noqoto jacayl inay uga aqoon badan tahay caalim iyo aqoonyahan kasta oo nin ah. Waayada hore dumarka Greek waxa ay ku jirsan jireen maalinta la guursado oo ay kasoo qaadi jireen inay ku jirsatay. Wiilgeed waa gabadhi kamay cadhoon inuu ninku tuso inuu u muujisto jacayl. Gabadhu waxay jacaylka qarsataa 40 sano, laakiin si carda saacad ma qarsan karto. Ma jiro cid gabadha ka nafhurid badan marka ay wax jeclaato. Ilmada haweenku waa sida duufaanka oo qardhiya qof kasta oo dabaasha xariifku ah. Guri bilaa gabadh ahi waa jid bilaa ruuxa. Haddii ay gabadhu codka dibciso hoosna u dhigto, waxaa jira waxa ay kaa doonayso. Waa in aad siisaa, laakiin si haday qayliso ha ku daalin in aad shaygaa siiso, waayo waxa hubaal ah inaanay kaa qaadan doonin. Marka ay gabadhu eray halaasi iyo haasaawe ah ninka ka maqasho, indhaha ayay isugu qabataa si ay ugu raaxaysato macnayaasha wacan ee ereyadaasi. Haddiise ay dhegaysanayso talooyin aad u muhiim ah, indhaha ayay isku qabataa si ay u dhaafaan talooyinkaasi. Jacaylku waa sida midho geed ka soo dhacaya oo kale, ma dooran karana halka ay dhulka kaga dhacayaan. Midho qurux badan oo la guursan waya haddaad aragto qushi baa ku jira, naag qurux badan oo la guursan waya haddaad aragtana waxbaa kasi ah. Dhulka oo dhammi kumooda habboono beerashada, haweenka oo dhanna kumooda habboono jacayla jilida. Jacaylku waa cudur daawadiisu waa qofka la jecel yahay. Calafkaaga mar qudha ha tijaabin ee marar badan tijaabi. Haddii aanay hooyadaa edab ku baran waqtiga, ayaa edab ku bari doona. Masiirku qofku waxa uu u beddelaa shabeel. Guurso qurux waa guurso mashaakil, qofna guur la'aantii ma dhammaystirna. Qof kasta waxa uu leeyahay hooyo, hooyooyinka waa la wadaagi karaa xaasaska, laakiin maya haddii aanad hooyad lahayn waa inaad haweenka oo dhan hooyo tidhaahda. Qofka adeeca dumarka waa uu shalaya. Dumarka jacaylku waxay u yaqaaneen xiise iyo shucuur qalbiga ah, halka ay raggu uga yaqaaneen dareen muran in loo beddelo hawl iyo wax la taaban karo. Suurtagal ma aha inay saaxiibtinimo dhex marto wiil iyo gabadh, haddiise ay dhex marto dhaqsi ayay isugu beddeshaa jacayl. Ma jiro jacayl dhan keliya ah, haddii uu jiraan dhaqso ayuu u baaba ah. Jacaylka gabadha aad u qabta haddii uu yahay mid kaa duwaya daacadda leh, waa in aad ka kartoonta. Jacaylku waa laba nafood oo isku dhex milmay, iskuna noqday naf keliya oo laba jir ku kala jirta, laakiinse taasi shardi kama dhigayso in labada qof ee isjecel ay wax kasta ka bixiyaan aragti isku mid ah. Erega jacayl macnihiisu waa dareen iyo shucuur dhab ah oo aan la taaban karin. Shardi maaha in labada qof ee isjeceli ay isku mid noqdaan, tusaale ahaan isku aqoon, isku dherer, isku midab iyo isku aragti. Khasa maaha in guurku jacayl ka horeeyo guurka ayaa jacayl dhala ama jacaylka ayaa guur dhala. Jacaylku waxa uu qariyaa in badan oo ka mid ah ceebaha uu leeyahay qofka la jecel yahay. Qofku wax jecel ma arko in badan oo ka mid ah ceebaha qofka uu jecel yahay. Jacaylka macnihiisu waa wax isdhaaf iyo is-aamina, iyadoo aan waxba la kala qarsan lagu noolaado. Jacaylku macnihiisu maaha in qofku si indha iyo dhega la'aan ah uu qofka u jeclaado. Raggu inta badan dumarka ayay dalbadaan si ay uga garab istaagaan hawlahooda, ragga ayaa dumarka ka hinaasa badan. Gabadhu waxa inta badan ka warantaa dhibta soo marta iyo murugadeeda si ay ninka uga hesho calool dabac iyo naxariis. Gabadha ragga waxa ay ka basataa kufaarista guulaha ay soo hoyso iyo waxqabadkeeda. Luuqadda gabadhu waa ay ka duwan tahay luuqadda ninka, kana taaban og tahay boogta luuqadda ninka. Ninku waxa uu u baahan yahay dareen iyo dabacsanaan.
gabadhuna waxay u baahan tahay kalsooni iyo xaaladeedu hadba sida ay tahay in loo aqbalo. Ninku marka uu diiqad iyo cidhiidhi dareemo waxa uu baahan yahay waqti uu keligii ahaado uu nafta kula shuuro. Farxadda ninku waa inuu ku guuleysto shaqadiisa, farxadda gabadhuna waa in ay ku guuleysato guurkeeda.